Isbeddel dhan kasta ayaa ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo dadku ay tirsanayaan caqabado ay ka mid yihiin inaanu suuqyada ka shaqeyn shilinka Soomaaliga. Haddana sida oo ay tahay, horumar badan ayaa ka jira dhan kasta ee gudaha magaalada oo si buuxda ayay u shaqeeyaan ganacsiyada kala duwan. Dadka degan Beledweyne ayaa marka aad wax ka weydiiso noloshooda iyo nolosha magaalada, waxa ay ka cabanayaan inaanay lahayn magaaladu dabdamis gurmad fidiya marka dib uu meel ka kaco, maadaama magaalada ay ku yaalaan in ka badan 30 kaalay shidaal oo dib uu ka dhalan karo. Waxa ay sheegeen in magaalada ay taalo hanti fara badan, maamulkana aanay ka baarin degin badbaadinta hantidaasi maadaama aysan lahayn dabdamis u gaara magaalada. Cabdinaasir Cali Saney, waa darawal ka shaqeeya gobollada dalka si gaarana uga shaqeeya gudaha magaalada, ayaa ka sheekeeya caqabadaha haysta darawalladooda, baahida loo qabo dabdamis la helo, sidoo kalena baaq u diray maamulka gobolka si arrinta wax looga qabto. Kaalimaha shidaalka aad ugu weyn yahay, baahi xagga shidaalka lama qabo, laakiin problemka jira waxa uu yahay maanta, haddii problem daba imaado wax dabdamis gobolka ma laha, taasna cabsi weyn aad iyo aad ugu qabno waaye. Laakiin dhanka shidaalka ama dhanka dee kaalimaha shidaalka cabsi kama qabno, saa'id magaalada ugu badan yahay. Ani shaqadeydu waa dalawriinta xamuulka u baxa gobollada dhexe ilaa iyo Boosaaso, Itoobiya, meel walbo ilaa Soomaaliland. Dan hadda waxaan soo jeedi lahaa inaa problemka magaalada, maadaama kaalimaha shidaalku ku badan yahay, in dabdamis loo helo, waayo gobolka Hiiraan waa gobol aad iyo aad u weyn, waa gobol maxaan ku dhahaa ganacsigiisa kor u kordhaayo. Marka wallahi waxaa nasiib xumo magaalada saa'id ku weyn oo quruxda badana u jeedido dhaqaalaha iyo shantaraalka wax walba ay ka baxaan, waa inuu wax dabdambis oona lahayn. Wallahi arrinkaas wallahi maamulka iyo ganacsatada waxaan dhihi lahaa badbaadin ha loo helo, sababtoo wax walbaa dhici kara, adduunka wax walbaa laga hortagaa. Marka waxaan dhihi lahaa ka hortag sameeyo sidii macnaha badbaadin loo helo, maadaama kaalimaha shidaalka ay dhihiin 120 boqol maadaama ay dhihiin, waa ina badbaadin loo helaa. Magaaladaas aad iyo aad u weyn u jeedid wax dabdamis ma la, cid aqligeeda ay gelaysa ka baxaysa ma laha. Dhaqane Daahir Afraax, oo ah maamulaha iyo milkiilaha kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada, ayaan isagana wax ka weydiinay baahida loo qabo dabdamis la helo iyo halista ka dhalan karta kaalimaha shidaal ee magaalada ku soo badanaya. Shidaalku wuxuu ku kooban yahay diiselna wuu ku kooban yahay oo nafta ah, bensiinna wuu ku kooban yahay oo yacni mataqaanaho batrool ah, shidaalka diyaaradaha gaaska, saddexdaas qaybood uu ku kooban yahay. Olyada nafteeda waxay ka mid tahay isheega waxyaabaha la iibiyo shidaalka oo magaciisa ama uu batroolka yahay amaba uu diiselka yahay, olyooyinkaas kala bedelna waan iibinaa. Waxaan diraa fariin adagaan diraa xagga dowladdan ku hormaraa. Dowladda hadda gobolkan waa gobol la yaqaano, waa gobol yacni mataqaanaa center ah, waa gobollada dhexe gobolkii ugu maquulsanaa. Dowladda dhexe waxaan leeyahay horta way naga sii jeedaa, nagu soo jeedataa taas fariintaas dowladda dhexe aan u sheegaa, ka ganacsi ahaan iyo yacni mataqaanaa ka maamul ahaan ee heer degmo iyo heer gobarne. Waxaa la doonaa sidii u dhaqsiyaha badanna in loo helo dabdamis 2 ilaa 3 magaalada baahideeda kaafi karo. Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa dab ka kacay warshad soo saarta isbuunyada oo ku taala duleedka Ceel Jaalle, waxaana bas beelay dhammaan agabkii ay warshaddu ku shaqeyn jirtay maadaama aan la heli karin dabdamis badbaadiya hantidaasi. Jacfar Maxamed Goobjoog. Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalamiya, waxaan ku sifoonay qiimo jaban iyo adeeg hufan, waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida baataja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo isticmaal adeegeenna adigoo tagaya www.safariremit.com. nagala qayb gar safarkan Safari Remit, ku tirsa lacagtaada si fudud oo ammaana.